maanta muuse wuxuu samaysanayaa shaar u toshay oo somaliland gaara commissionka uu orgdina uu kala eriyey simbal wuxuu kala eriyey maxaa riyarac loo bedelay wuxuu sameeyey guddi magaalada saaye uu yidhi waa ururay soo diiwaangelinaya oo geeska socod u sameeyey xisbigiisi dijigii wuxuu bedelay commissionka oo hadda isna bedelay shaqaadii oo dhan shalayta u dambaysay waa arkisiin wuxuu muuse ku hadlayay maxkamaddii sare oo fadhida guddoomiye maxkamadda sare ayuu qaatay amar siinayay qaar baa madax u ruxayay marka eeg muuse sharci baarlamaanka oo legislativeka uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii guddoomiye maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya executive-kii waa ka isaga ahaaba saddexdii organ buu isku darsaday muuse one man show wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah haddaba yeeli mayna anagu yaa yeeli mayna bishaa sebtember haddaanan murankaas oon doona soo keenin doorashadii madaxweynaha laga heshiin muuse madaxweyne maaha noo maaha waxaa noo yaal miiska horta mudaaharaadkaasi maanta xafiisada tegi maya madaxtooyada la tegaya waxaa lagu mudaaharaadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya jukow shir qaranna waa qabanana waa laba impeachmentna waa diyaar garaynana saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla somalilan inantii maxay tidhi bandara bushaare wada leeyahay way ka tagtay mid muuse leeyahay uu samaysanaya de ka yeeli mayno ka yeeli mayne laba degmuun laba kuley laba jeermaane berbere iyo gawiile waa gaasa iyo siinaaye briisha u sameeya inta kale annaga maamulka sameynna urtan iyo dowlad gaarah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan insha allahu tacaala bal markaa dhulku xukumiyo muuse ha noo soo sheego berbere iyo gawiile briisha u sameeya sidaa wasafrawasbaanka loo sameynaya ka yeeli mayno kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo moos uu dhiibow ba halkaa xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan oon waxbarasho haysan oon caafimaad haysan cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban ba halka ka heshaan baan arki doonaa wixii lagu heshiyay hadduu ka tegay muuse soomaaliya wada leeyahay cadaalad ku shaqaysa sharci ku shaqaysa bal halku xukumaya hanoosha waxaan leeyahay baarlamaankaas war haddaa waxaa wadaa taageertaan muuse wado war xildhibaane noqon maysaan mushaar qaadan maysaan ninkasiba tuuliis u tegi doon waxaa halkan loo wada joogaa loo wada fadhiya waa qarannimo qarannimadu haddaa baabiisaan oo nin u adeegtaan qarannimo ma jiriso ciidamada waxaan leeyahay booliiska ciidamada booliiska qoryahay sitaan anaga u iibinay anu intan u iibiyaa lagu qarimiya sodonay ka badanta waa la kala bixi doonaa siyaad baraytiisa ma kala bixi kuwa furantaa kala bixi kuwa gudaha kala bixi hadduu qalalaas yima hadduu midnimo iman weydo ragga u sabcinaya ina bixi khataraha inagu feecan eega khataraha inagu beehan inagu wareegeysan waad eegta anagu ma ogolaanayno somalilan sida horena dhibaato maanu geynin maantana u geyni mayno laakiin ka u geynayaan ku qabanayna kaxuba u geyni wuu burburinayaa tacabkeena buu burburinayaa midnimadeena buu burburinayaa saldhigii ay ku fadhiday somalilan iyuu kala diraya bayiska somalilan wuxuu ahaa reer sheekh isxaaq reer sheekh isxaaq baa dadka u keenay inalad leh dalka oo yidhi waxaan doonaya inaan la soo ceshina qarinimadiina reerkii maanta hadday idinku heshiin weydaan oo ka qaldan qaban weydaan oo reer reer u baxdaan
maxay awood qabanaysaa? Laas aanood maxay doonaysaa? Maxay ka dul qabanaysaa? Way idka tigi, waa la kala tigi. Idiguna sidii afar iyo lixdankii ba reer Raalisa la dagaalami doonta. Ragu waa raggii, ragu waa raggii afar iyo sagaashankii. Waxaan sheegaynaa sagaal iyo labaatan sano guurtida fadhiday ee bilaa sharci ku fadhiday ee maanta sharcigoodu dhacayo ee aan wax allaah waxay qabtaan aan jirin ee maalinta la yidhaahdo kordhis baa jira uu kordhinaya ogolaanamayna waxay soo jeediyaan shacbi reer soomaalina ma ogolaanay dad mushaarka ata wax allaah wax qabta aanay jirin maalinta kordhis un laga maqlay. Waxaan leeyahay shacbiga toosa, waxaan leeyahay shacbiga qabiilka iska daaya. Fayraska ma ina biixi waa ku qaaxo ku kadilay in jabhad midaysan oo nidaam leh oo dalka marka siyaasada baxay qabsata laga waayay ee reereer laysku dilay in magaaladu ana ma xafad xafad wareegi jiray igaal baa ilaahay naxariisee dadka midiyey ciidamada midiyey gacanku muu lahee. Maanta haddaba fayraskii uu la fadhiyey ay la fadhiyeen siga qaar kale qaaxo soomaaliya qaaxo noqono mayso. Maanta dadku wuu tashanayaa, qaxoonti maaha, guryahooda bay joogtaan, daaraasa ka dhisteen, nabad bay ku nool yihiin. Waxaan ku leenahay adigoo haddaan ognahay inay tiqadaadu ay lagaa tagay oon maanta aad haysan tiqad oo waxaad u meeraysan tahay inaad ogtay inaad soo bixin ina weli markaa lagu siiyo hadiyad kordhis ma yeeli mayn. Imakaabaan ku leenahay down down dadku ku nacee haddaabaan ku leenahay down. Waxaan leenahay walaalayaal, dalkan waa in loo midoobaa sidii nabaddiina iyo midnimadiina aanu ilaashan lahayn. Ragaa waxba waxba dhibaato mowjaane gacanay nagu lahayn yaanay ina aflagaadeyni isku keen jira muuse dhaqankeeni iyo lagu yaqaanay uu ka baxay waayan u midownaa siaynu u hor joogsan lahayn. Maaha inaynu iska qaarkeen isaga caawayaan maaha, waa inu cod midaysan ilahaa stop jooji nansan iskaad wadid. Haddaad haddaba ka adkaan jirta qaaxo rag ka adkaan jirtay dana inaga adkaan mayse ana maqaxunt maale magaalada kii baan joognaa waa iska celinaa muuse ciddii soo raacay soo raac muuse soo raac waa ka sacnaa.